waxay ku dhaanteenayeen dhimay wadaadkii dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowr aanoo maqan baan leeyahay waxaan leeyahay oo kale gabaygaas rawi baan soo qaadanayaa ee habaarkiinu ima karo isla hela weytida somaliland waxay socotaa maanta waxay nafis dagaalka raadinayaan markii 25kii august waxa weeye dhawaan gooca cad ay ku jabeen ee ciidankii jabay ee waxa weeye ay beenooday waxa weeye garowayaan waxa weeye gelinaa ee beenooday laascaanood baan xog ku qabsanaynaa ee beenooday garaajada wax garaad cali baa lagu xiray ethiopia ee waxa weeye ay beenooday wararkii waxa weeye al-shabaab iyo balaayada iyo waxay sheegayeen yargeysada ay shacabku gobta ay raisii ku sheegayeen waxaasoo dhan markay soo beenooday ay soo xirantay waxaas ay soo xirmeen maanta naftaydii iyo nooshaydii ayaa nafis dagaal ay ka raadinayaan waa arrin cajiiba halkaasi somalilanti maraysa hala yaabina huwantid waa dad goba runtii saaxiib yar waadi mahad celinaya waxa weeye nin waxa weeye anigu waxaan ahay nin qabiil maihiye nin waxa weeye godob la-aana oo gelinka horena laascaaloo taga gelinka dambena waxa weeye garowo taga meel dhul daarood looyahay oo aniga iga xidhanna ma jiro wallaahi billaahi tallahi sidan iyaga isugu aamino inaana turkiga aanan isugu aaminin dad ka gobsan ka waxa weeye xushmad iyo ixtiraam iyo ninka waxa weeye maamahaba ahayd libaax nin ganay iyo nin galladayba waa ogiy mashquulanimaa taalla maraysaa shalayta waxaa jooga teere iyo bakayle maantana cabdi jermani waan adarahoo nin habar jeclaa habar jecle oo reerka ay maanta iyagu aad ugu xanaaqsan yihiin ka mid a baa tegey isir ahaan iyo reer ahaan loo dili maayo soo maad garan mashquulanimaa taalla maciil qaba waxnaba maanta noogu dhowdahay annagoo shaysana inaan soomaalila wada xisaabtano bismillaahi raxmaani raxiim daawadayaal saaxiibayaal soo dhawaada idilhaantiinba meel kastoo waxa weeye maqalkayga iyo muuqaalkayga idinka soo gaadhayo halkani waxa weeye waa bogeynan ku wada socon jirnay sida joogtada ah muddo waxa weeye waxaa inagu yimi yiri hakad waxa weeye sidaad la socotaan waxaynu guurnay hadda laga bilaabo waxa weeye bogeyna cusub ugu horeyn ee germany media bogeynan hore ee cabdisalaam germany uu ku qoran yahay inta badan waxaynu kusoo gudbin jirnay warar qalin iyo qoraal dhinacaas ayaan u badnayn intii hore laakiin hadda waxa weeye waxaan u badnaan doonaa haddii ilaahay ka dhigo halgankeennana waxa weeye aan kusii laba jabaaraynaa maqal iyo muuqaal hadda wixii ka dambeeya bogeynan cusub ee germany media rukumo waxaanan u mahad celinayaa ugu horeyn jamaahiirta s s oo daqiiqado gudahood waxa weeye si xawliya ugu soo biiray bogeyna ugu horeyn waan idii mahad celinayaa jamaahiirta kale ee xaqudirirka waxa weeye jamaahiirta garxajis ay kusoo xigaan marka taa laga tago in waxa weeye boga cusub aynu u guurnay qodobkaasi waa qodob qodob saddexaad ku darimaayo qodob labaad oo keliyaan ku darayaa oo qodobkii ahaa waxa weeye dhimashada wuu dhintay wuu baxsaday haddaad maqasho waxa weeye dee xamsa waxa weye waxaa soo qaadan jire laakiin wax waxa weeye igu dhacay oo caafimaadkayga iyo waxa weeye noloshayda iyo waxa weeye igu dhacay ma jirin keliya arrimo shaksiya ayaan waxa weeye maadaama halganki s s uu guuleystay tabliiqi baan iska yara baxay waxa weeye masjidkan iska yara galay cibaadadii kale ee halganku mar hadday dhamaatay cibaadadii kale ee caadiga ahayd iyadana xaqa ahayd ayaan waxa weeye muddo aan yaro galay heego iyo waxa weeye iyo daalimiintii waxa weeye muuse ayaa si khaldan uga faa'iidaystay oo yidhi huwantiisii u yilin jiray ayaa dishay runtii huwanta dee daarood unbay u jeedaan daarood waa dad goba marka huwanta ay ka hadlayaan huwanta waxay u jeedaan un daarood anigu hadda waxaan joogaa garoowe gelinka horena garow waan joogaa gelinka dambena waxaan tagaa lascaanood xajkii baan soo yara dawaafaa xajkii waxa weeye s s ayaan soo dawaafaa runtii daarood waa dad goba dil iyo waxa weeye ciil iyo caro iyo cuqdad sida waxa weeye tolkay ay u qabaan waxa weeye weliba beesha habar awal ee muuse iyo heegadiisu iyo xukuumaddiisu ay u qabto dad u qaba maaha runtii ilaa maalintii aan halgankooda kusoo biiray ilaa maalintii aan bartay noloshayda aan bartay qofkii koowaad ee daarood dad ka gubsan oo soomaaliyeed maba jiraan iska daa in waxa weeye wax lay gaarsiiye kelmad xun oo waxa weeye cunsurnimo ama cuqdada kamaan arag waxaan leeyahay dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqane waxa ay ku dhaanteynayeen dhimay wadaadkii
dulka waan kasoo fuuri jiray dhowr aanoo maqan waxay ku dhaanteenayeen dhimay wadaadkii dulka waan kasoo fuuri jiray dhowr aanoo maqan baan leeyahay waxaan leeyahay oo kale gabayga rawi baan soo qaadanayaa ee habaarkiinu ima karo isla hela weytida daalmiin yahay horta wadki waxa weeye wadki habar awl ma hayso wadki iyo dhimashada muusana ma hayo habar awl ma hayso ilaahay baa haya ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haya qofku waxa weeye xaqu dirirka ah ee xaqa iyo runta waxa weeye ku adima mudh waxa weeye ka qalaalato noocay doonto ahaatee ee xaqa ku adima ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqaa waxa weeye abaalmarino fara badan buu ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqaaya caafimaadkiisu isma dhimo cimri dheer buu waxa weeye ka qaadaa laakiin ka daalimkaa ayaa ilaahay ifka ku waxa weeye cadaabaa saaxiibayaal dhammaantiin waxa weeye jamaahiirtaydiiyey asxaabtaydiiyey waan idiin hada celinayaa dhammaantiin sida waxa weeye bogeynan cusub aad ugu soo biirteen hadda laga bilaabo maanta laga bilaabona waxa aynu si joogto ah waxa weeye aynu xoojinaynaa wararkeenii halganka iyo xaqa ahaa ayaynu waxa weeye halka kasii labajabaarinaa oo muuqaalo badan insha allahu tacaala labadaa qodob oo keliya ayaan waxa weeye furitaan inoo ahaa oo aynu ku furaynaa waxa weeye war wixii warare ee kale ana waxa weeye dib baynu u dhiganaynaa insha allah haddii ilaahay ka dhigo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu saaxiibayaal dhammaan waxaan u mahadcelinayaa intii waxa weeye ila soo xidhiidhay intii ii warwareysay intii waxa weeye qoyskii iyo waxa weeye asxaabtii faraha badnaa waxa weeye wararka heegada waxa weeye ee beenta ah waxa weeye beeninayay intaa ee xaqiiqda arkayay dee beentu waxa weeye beentu waaba shaqadooda somalilan iyo waxa weeye iyo muuse iyo xukuumaddiisa iyo daalimiintiisa iyo maamulkiisa beentu 2-3 sano ee beentu sheegiyeen waxa weeye waxay soo bilaabantay garow waan qabsanaynaa garaataaca baa la xidhay xuduuddaan soo xidhaynaa maanta waxay ku dambaysay jermani baa dhintay jermani baa dhintay oo ay hubantii dishay halkaasay maanta maraysaa somalilandi waxay socotaba somalilan waxay socotaba maanta waxay nafis dagaalka raadinayaan markii 25-kii august waxa weeye dhowaan gooja cad ay ku jabeen ee ciidankii jabay waxa weeye ay beenooday waxa weeye garowaan waxa weeye gelaynaa ee beenooday laascaanood baan xoog ku qabsanaynaa ee beenooday garaataawac garaad cali baa lagu xidhay etoobiya waxa weeye ay beenooday wararkii waxa weeye al-shabaab iyo balaayada iyo waxay sheegayeen iyo argagixisada ay shacabka gobta ay ra-iisi ku sheegayeen waxaasoo dhan markay soo beenooday ay soo xidhantay waxaasay soo xidhmeen maanta naftaydii iyo noloshaydii ayaa nafis dagaal ay ka raadinayaan waa arrin cajiiba halkaasay somalilanti maraysaa hala yaabina beentuna waa camalkoodii insha allahu tacaala saaxiibayaal runtii wax lagu qoslo anugu waaban qoslayeyba anugu waaban qoslayey huwantaydi waa dad goba runtii saaxiibayaal waa idin mahad celinayaa waxa weeye nin waxa weeye anugu waxaan ahay dee nin qabiil ma ihiye nin waxa weeye godob la-aana oo gelinka horena la ascaalo taga gelinka dambana waxa weeye garowo taga meel dhul daarood leeyahay oo aniga iga xidhanna ma jiro wallaahi billaahi tallahi sidaan iyaga iskugu aamino inaana turkiga aanan iskugu aaminin dad ka gobsan ka waxa weeye xushmad iyo ixtiraam iyo ninka waxa weeye maamahaba ahayd libaax nin ganay iyo nin galladayba waa ogyihin daarad waa kale ogyihiin ka munaafaqa ee waxa weeye qoriga usoo qaatay iyo ka uheliyey dad ka gobsan run ahaantii nolosheeda maan arag soomaali saaxiibayaal intaasan kusoo gabagabaynayna insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa inoo yabri insha allah hadii ilaahay ka dhigo